Cara Abdul Rais. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام دمانت في ميلاد يوديك تشوكتان وحانو لانا هيقولي قبنيمو إن شاء الله وحولي بس وناكسن بينو قصو علان إلهي نمو حان كبرينا سبحانه وتعالى ينو ميلو ناكسنو قاسمو ما سنو قيل جيدي عاد بانكو سلام الله أبنيو السلام دمانت في ملاد ميدك تشوفتان بوحان لا يا هاي مالو ناكسن هذين وناكسن انت با ايام كفرك بكاد بدما تطول على نقول يو قبنيمو دولة ديگان كي او قول وناكسن انو كي قارني الحمد لله رب العالمين يا احمد شيدو هاد داود يو بنا الاستعمال يا نشبوتي او ميل وناكسن مريسا سومالي لان او هاد ميل وناكسن مريسا اذا عاديه عرب في ميلو باي كسي دينيان اني متغانا يا هورمر قادي ما شاء الله قوش هو يسعد همك عاد بالنسبة السلام يا دمانتين به قولي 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 إلي رديسة Somalia,
شاكر إيسي أنا أسمع بالغدرات بض ما تشول على الأوقات بني سلام الجراج مجاين عبد الساق إيسي حديد أعرف أن كايق على الأوقات هل كان مشاهد غالي والويت شيدا شاكر إيسي أنا أعرف أن كو سلامين عدير إيه دمان تيمرير سومال لان هير دول الديغان كا ديرتا إرغ سمارة دمان تيمبون سلامي مان تقول بين تشوغنا guriyo gobolnimada masha Allah aad badan ma soo walaalo maanta waxaan ku guuleysanay wax walba insha Allah taala ee walaalaheen reer Soomaaliyeena oo reer Muqdisho wax walba qabanay dhalinyaro badan baan u keenay marka ayagana insha Allah taala Ilaahay baan waxaan ka barayno qaraxa ka dul qaaday reer Muqdisho ee Amazon iyo farmaajada Ilaahay ka saaro oo Ilaahay markaa u dhibo dad xalaal wanaagsan xilkooda aad baan idin salaamayna dhalinyaradii waan soo raacinay dowlad deegaankii meel walba waan qabsanay Djibouti Somaliland and Somalia meel walba marka hawshu way socotaa aad baan idin salaamayaa dhammaan boqoomiyadda erda Soomaali iyo dhammaan badirta waxaan leeyahay hawl wanaagsan insha Allah inta aan ka wax wada qabsano yar markaa ka wada adna aad baan ku soo raacay Mustafa Barakat aad buu na soo wada guushaa adduun socotaa markaa dhan walba waan ka wada wadnaa barbaartii dhan walba waan ka kicinay dowlad deegaankii Soomaaliland Djibouti meel walba markaa waxaan leenahay hambalyo dhalinyarta waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa saadig cadday aad walaalaha calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu FIFA Soomaaliland FIFA Axmed Shide FIFA ma taqaanayeen reer Muqdisho reer Soomaaliland dhammaan tiimba qoomiyadda dir ee Soomaali waan idin salaamayaa samaroon ciise reer shimsaxaad gaalsan biyamaal inta baalkan oo aad baan idinka salaamayaa maasha allah hawsha aan wadno insha allah ilaahay waxaan ka baryan ku guuleysan doono aad baan idin salaamay isku duubni iyo wada jir nabadoo la ilaashado gefkoo la iska ilaaliyo horumarkoo laga wada shaqeeyo wiil iyo gabadhba insha allah qof waliba wax uu qaban karaa qof waliba karaankiisa uu muujin karaa waxaan idin leeyahay insha allah tacaala hawshu way socotaa meel walba maanta khadiija cabdiraxmaan aad baan kaga qaaday walaalo horumarku uu socdaa waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo insha allahu intaanu bartan ka wada kulanno dhalinyarta habeen iyo maalinba aanu wada shaqeyna insha allahu qaranka aad baan idin wada salaamayaa dhammaan tiimba insha allah guul iyo gobonimo wiil iyo inan oday iyo islaan intuba wax walla wada qaban karaa waa lagaa qaaday maxamed walaal aash insha allah nimca maxamed saasoo kale marka markaynu inagu nahay aanu soo daadago xaggan jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah kulli hawshu meel wanaagsan bay maraysaa ama aqoonsi ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto marka dhexdinayaa khalkhal iyo waxba lagu wareejinin qof maalin hadlay sida hadda ay warar ku soo celcelinayaan ilayn buubaaba sida yidhi mid baa caynkan yidhi waxaas looma baahna wixii qof hadal hadduu ka dhaco qofku waa bini aadan mar uu khaldami karaa laakiin maaha in la sii buunbuuniyo marka wanaagaynu buunbuuninaha insha allah horumarkeena dowladduna insha allahu aad bay u shaqeynaysaa dowladaha carabta wax walba hadda aad bay nalo wadaa halka yacni mataqaanaay ama ha noqoto ama noqoto aqoonsigii wax walba marka xaaladdu way noo dhowdhowdahay maasha allah nimca dambaysa khayrkiina cagahayna kula jirnaa marka waxaanu leenahay qof kastoo jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo jeedow waxaad yacni ilaahay buu ku siiyo nicmo iyo barwaaqe waqti waxaynu joognaa aynu ku raaxaysanee khayrka ha laga shaqeeyo hambalyada ha laga shaqeeyo horumarka ha laga shaqeeyo wax badan oo aan halkan kusoo koobi karin oo horumar baynu qabsanay waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda xisbi wadani u cid kulmiye dhammaantiin waxaan idin leeyahay ilaahay baan waxaan ka baryaa intahay in ka badanba inuu ilaahay inu mataqaanaa subxaana watacaala uu horumarka inoogu wado marka muhiimaddu waxay tahay inaynu ku dadaalo inaynu horumarkeena ka shaqeyno si markaa aynu intaynaga dhiman ka u gaadhno
way qooqday Soomaaliland ugaas aad baan kaaga qaaday in yar baan isla halkan aad ka tiraahdeen dadkan maasha Allah marka dadku nabad bay wax walba wada raadinayaan Ilaahay waxaan ka baranay inta nabad haysan Ilaahay nabad siiyo inta hadda ku taagan marka nabad haysan Ilaahay hawshii siyaadiyo وأقول يجب أن نما إن شاء الله أنت هاي إنك بدن بون رجيني نا إن مركا عاد بان إن سلام يا فرح حد ويسكس ود برد عيسى ما أنت ود ما ده عربت خليج كعربت أردن بدنا على إنك شيء مريد سو مالا بلقوا حي سينيا أو كل شه مركا عاد يا عاد مركا واحد إنه إنت رجيني نوي إنه هلاقي عنتي نكو هاي نا مركا واحد دم بقى لوبا لوبا هنا فوسي إن دول ولا إن فيفا سومالي سومالي وين ده ما كلا تكتبه لكن waxaan baruulaynaa ilaahay inta aan nabad haysana nabad ha siiyo intii marka xornimo la aan haysan ilaahay xornimo ha siiyo intii marka dawladnimo iyo wanaag haysan ilaahay ha siiyo marka anagu reer muqdisho insha allah waxaan leenahay ilaahay nabad buuxda ilaahay ha siiyo dawlad wanaagsan oo cadaalad ah ilaahay idin keeno oo ilaahay idin ka dul qaado cadawga idin dul fadhiya iyo marka iyo balaayda masaayibta idin ka fogeeyo anagana saas oo kale insha allah noo soo duceeya haddana reer soomaaliya anagu wali soo duceynaa insha allah niyi sami iyo wanaag baan idin ka dalbanaynaa insha allah taala aad noogu soo duceysaan intuu ilaahay na siiyay in ka badan ba anaguna saas oo kale wali soo duceynaa waxaan la soconaya marka maalin maanta inaga wanaagsan tahay ma jirto ilaa ma boqolkii sanadood marka taariikhda dib u raacday ugu dambeeyay maanta maalin ka wanaagsan ma jirto haddii Niger reer Soomaaliland marka deyntiinu soo daalay oo soo rafaadnay oo meel wanaagsan soo gaarsiinay iminka lagama yaabo in dib u noqono waayo qof waliba muhiimaddu waa alxamdulillah qof bilaa alxamdulillah rabbil caalamiin oo ilaahay ugu shukriyo nicmadu siiyay muhiimaddu ay tahay marka haddad marka ku dadaashanad marka alxamdulillahi rabbil caalamiin aad tiraahdo oo aad taad marka aad kaga hadal aad ka dhabayso ilaahay baa marka ku hagaajinay marka inta haystana ku waasixinaya laakiin wax waliba waxay ku iimaan allah uu rubuuxiye baa layidhi waxaan u sheegayaa nin soo daalay oo waqtigiisa soo qaatay looma baahna in aynu marka yacni hadaladiisa tixraacno laakiin muhiimaddu waxay tahay marka aynu dhallinyarada nahay horta markaynu dad muslimiina nahay waxa loo baahan yahay inaynu diinta muslimka si wanaagsan oo aynu ku dhaqanno marka waynu qaboobaynaa oo ilaahay kalaamkiisa aynu ku dheganaano wax waliba weyno waasac bay noqonayaan oo aynu iska ilaalino xanta oo aynu iska ilaalino marka beenta oo aynu iska ilaalino marka yacni mataqana isxaasidka wax walba marka midda kale qofku markuu diinta haysto wuxuu garanayaa qofkan kale xaquu ku leeyahay ee uu ka mudayahay buu garanayaa muhiimaddu markaa waxay tahay inaynu markaa ku dadaalo qof waliba inuu dhankiisa mataqana inuu qofkan waxaanu naftiisu jeclayn inaad yacni qofka aad kula dhaqantaa waa khalad weeye muhiimaddu waxay tahay inaad mar walba oo doonays inaad ummadda inaad dhex gasho ama markaa ama ummadda dhex waa inaad ogaataa marka hore ummadda akhlaaq wanaagsan inaad kula hadashaa dadkeenu looma baahna waxyaabaha lagu baabaa waxa ka mid a inuu qofka inta xun la soo qaato inta wanaagsanna dib loo dhigto marka qofku bini-aadanka oo dhan baa khaldamaya qof kastoo xilayaa khaldamaya sheekh baa khaldamaya qof kasta marka markuu qofku khaldamo haddii la soo qaato waxay imanaysaa markaa dhibaato fara badan baa imanaysaa marka looma baahna marka qofka inta xun inu kusoo qaato inta wanaagsan inu kasoo qaadano waxaa la joogaa waqtigii muuse biixii buuba ciro siilaanyo dhammaantood bay inagu wareejiyeen xilka oo inooga tageen waayo odayaashaasi waa cadceed casar joogta waqtigoodii dhammaa ee dunyadaaba gabagabay isqirisii jirta marka madaxdaasidi waxbayaan hadalkula tixraacin laakiin dhallinyaradii waddanka inaga ah innagaa loo baahan yahay markaa inaynu waxqabsanno oo aynu calanka la wareegno oo aynu kursiga la wareegno innagoo mid qura waxaad arkaysaa ilaa 20 milyan ilaa 100 milyan ba hal dowlad keliya haysta marka inagu haddaynu nahay 5 milyan ama 6 milyan ba haddaynu nahayba waxaa loo baahan yahay inaanan iswareerin waxaad arkaysaa maanta america oo afrikay ka weyn tahay hal madaxweyne leedahay waana socotaa marka inaguna waxaanu nahay 6 milyan reer soomaaliland marka 6 milyan looma baahna marka aynu iscarqaladayno ama marka aynu mataqaanaa aan markaa isku dhex wareegaysano waxaa loo baahan yahay inta wanaagsan wax walba ka soo qaadano waxaa jira wadamo badan oo hadda daqiiqo kacayo dadku waxay eedaan hadalkay eedaan
waxay eedaan mataqaanaayeen ficilkooda dhanba eedaan, laakiin inagu looma baahna inayn marka hadalkeena inu aadno ama khayr ku hadal ama iskaams. Qofku hadduu hadlayo, hadduu khayr ku hadlo guulaysanaya, hadduu markaa shar haddii kalena isku aamuso, aamusku waa wax aad u khayr badan. In la buunbuuniyo xumaanta maaha. Qof Soomaaliland ka soo jeeda meeshuu dunida ha joogo oo maanta Soomaaliland aan jeclayn wanaag ama ha joogo Sanaag, ama ha joogo markaa dee Sayla ha joogo, meesha dunida ha joogo, qofku wuxuu jecel yahay qof weli Soomaaliland si kor ugu kicinaya, qofna tacab qasar diyaar maaha. Laakiin dadku stress baa haya, qof waliba markuu xoogaa yaro wareero ayuunbuu markaa kugu soo ayuunbuu ku soo waasha xukuumadda, markaasuunbuu qofku iska odhanayaa waa sidaa sidaa wala tixqaadaya. Laakiin ummadda in loo joojiyo waxaa maaha, waqtigu isbedelayaa. Naxariistu maalin maalin shalay 1992-gii sibaynu ahayn, 94-kii sibaynu ahayn, 96-kii sibaynu ahayn, 98-2002-gii sibaynu ahayn, maantana sibaynu ahayn. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waynu kasii wacnaanayna, waynu kasii horumarsanayna, marka sanadba sanad ka dambeeya. Marka muhiimaddu waxay tahay inaynu wanaagana isfarno maantana, marka iska ilaalino. Ninka dhalinyarada ah, waxa muhiimaddu ay tahay qofku inuu diin inuu helo kow oo iimaan u leeyahay. Qofku waxa ay mataqaana muhiimaddu tahay markaa leeyahay mataqaana uu xaq dhowr, iyo marka uu haysto dhul xora uu nabad haysto. Marka anigu waxaan leeyahay waa inaad boodboodaan oo raaxaysataan, maadaama haddii ilaahay nabad iyo mataqaana xoriyad idin siiyey. Aad baan idin salaamayaa insha allahu. Waxaan u malaynayaa dadka qaar waxay koonayaan soo qaba, laakiin soo qabashadaasi waxa ka muhiimsan inaynu isla garano waxaan hadali ka marka muhiimaddu waxay tahay inaynu markaa ku dadaalo horumarkeena. Maanta waxaanu arkaynaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliland baa dhulka carabta ka lusha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidii loo soo dhaweeyay wada arkaysaan. Markaa qof walba oo adduunyada jooga wuxuunbu ku tahmiyaya iminka inuu mataqaana waddankaha inuu maasha allah iyo dhulkiisa inuu mataqaana uu wax ku darsado oo markaa wax la wadaago. Markaa nabadda geeska africa way isbedeshay. Maxay kale haddaan gola dhankii la odhan jirin axmed shide iyo dowlad deegaankii wax walba way suurto galeen, waayna mataqaana dhalinyartii way kaceen meel walba ha joogaan, ama jabuuti ama soomaaliland ama dowlad deegaanka ha ka soo jeedaan, nooc walba ay noqdaanba shaqadu way socotaa. Markaa waddanka wuxuunbaa iskale ninkii u dhashay ee ku dhaqmay ee kaabkaab uu lahaa, dhan walbana hawshu way ka soconaysaa, way sasaaran tahay. Itoobiya nabaddeedu way wadataa, horumarkeeduna wuu socdaa. Wuxuunba hadda inoo dhiman insha allahu tacaala inaynu muqdisho midayno, oo aynu muqdisho dowlad u dhisino, oo aynu ciidamo u dirno haddaynu reer Soomaaliland iyo reer Jabuuti iyo reer dowlad deegaanka inaynu muqdisho nabadayno, oo aynu ka saarno cadowga emersonta iyo farmaashaha balaayada ilaahay kusoo sabiday. Marka insha allahu waxaanu leenahay reer Muqdisho waxaan u tilmaamaynaa
maanta waad aragtaan kismaayo madaxweyne haysataa, way nabad bay samaysteen, reer garoow kale madaxweyne garoow dhashay bay samaysteen, idinkuna reer muqdisho dadka muqdisho u dhashay baan la hadlayaa, khaasatan beesha hawiye idinkaa u dhashay meeshan idinkun baa midaysan kara, ama jooga galmudug jooga ama muqdisho jooga idinkun baa mida. Marka nin waliba xoradiisa yar isagaa madaxweyne u ah, marka waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina qabsataan, inaad bidil aad noqotaan, u heshiisaan, oo aad markaa isku raaci lahayd dalkiina dadkiinaba. Annaguna markaa taageerihiilii hoog waan idinla garab taaganahay insha allahu tacaala. Khayr baa dambeeya dhalinyarada muqdisho, iminka maasha allah way garteen midnimada, mataqana dantoodii iyo waayahoodii iyo cadowgoodiiba way barteen. Marka insha allahu iyaguna aad baan halkan uga salaamayaa, waxaan leeyahay yani mataqana ilaahay sidaa si ka khayr badanba ha idinka sii dhigo, iska saara cadowga xun ee meesha idinku jira, ee amazonta idinku haya, ee markaa amazonta idinku dul keenay waad garanaysaan. Xilkuna hadda insha allahu sanadkan hadda waxa la rajeynaya inuu qaban doono xasan sheekh xilka madaxtinimada muqdisho. Marka sida lagu wada taasa madasha wada tashiga insha ilaah qoomiyadu dir ay ku wada shirayso iyo eri soomaala insha allah carta lagu shiri doono, taasana lagu rajeynaya insha allah in muqdisho ninkii lahaa gacanta loo geliyo. Marka aad baan idin salaamayaa, maasha allah. Waa marka waxaad haysato wax la yidhi miro geed saaran miro guntayaa looma soo daadiyo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Muqdisho inay ku dadaalaan insha allahu siday ugu dhiiban lahaayeen ama xasan sheekh ama sharif sheekh sharif, waa labadaas unba u wadi kara maanta. Laakiin inta kale mashaariic bay samaynayaan oo ay kugu maalgashanayaan, waayo waxaad aragtaa cashuurta laga soo qaado banaadir ayaa lagu dhisaa Puntland iyo garoowga. Marka taasina iyadoo ay banaadir iyadoo ay meesha aragtay dhooqada iyo jajabkii iyo diifta ka muuqata iyo ciidamada shisheeye weli iska dhex raaxaysanaya, askariga shisheeyaha wuxuu qaataa $1,500. Marka taasina waxdani uguma jirto, ciidamadii amisanta wax laga saaray iska daayay, waa lagu soo guraya, way kusoo socdaan. Marka kulley wuxuun baan u rajeynayaa in ay dantooda garteen oo ay hadda u midoobeen, ilaa galmudug ilaa kismaay iyaga iskale, ilaa maay galmudug iyaga iskale. Marka arrintaada gacanta ku dhigto unbaad ummad kale markaa aad la midoobi kartaa. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya kor u kaca dhalinyarada, reer banaadir, reer baydhabo, reer galmudug, gacanta isqabsada ciddaa doontaanba marka waxaan leeyahay sida ay Soomaaliland iyo Jabuuti iyo dowlad deegaanku ay hawsha uga socoto isla sidaasun uga wataa. Hawsha waan wada wadnaa barbaarta insha allahu dhan walba sida ay barbaartu u yeeleen maanta inamada reer Tiridhaba insha allahu ciise weyne, saasoo kale unbaa looga baahay inay yeelaan dantooda reer markaa nima dadka hawiye oo ay u gartaan marka iyaguna dantooda meel walba ninkii lahu unbaa madaxweyne ka haw badan. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aqoonsiga hadda ay sacuudiga iyo wadamada carabta ay hadda doonayaan inay ugu dhawaaqaana waa mid aan hadda yani mataqaana newska meel walba ka dhegeysateen intii af carabi garanaysaa insha allah. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nicmo. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. لكن عاد بالي فرنسا والله inagu hadda jeer waxaan leenahay waa reer Muqdisho wax qabsada war wax noqda dhulkii noo tusaynay, laakiin iyagu uma dhaadacsana taasidii inay dagaal iyo dhib ku jiraan unbay rabaan. Maanta cadaawadow farmaajo u muujinayo ama mataqaanaa xasuuqa ba-aanu ku hayo wax la soo koobi kara maaha. Laakiin inagu taama joojiyno qoladii reer garoowna way iska fashilan, meelo meesha way ku kala yaacay waxba kuma hayaan.
السهرة علي آد ما نقول سلامة ولا السود وهو إن شاء الله دلك ودلك هاي عادي قاملة سهر الجوار ده يبقى قلنا سوي الجوار سوي مال لنا مركا إن شاء الله يدين يسكر كم مرة عنه لكن هو الجوار سوي مال لنا سوي مرا وقت هاي مركا إن شاء الله هون أنا راح أعطيه ويا هاي كل كذي أبيت بسمار ده تيجي ده مالها هو بدر سنة وأنا أشكرك أن توقفت لكن تشوفه لي لكن ما هذا يعني لا هي ما هذا له ما إن شاء الله يعني في مية مرة بين الماشين أركن أشكرك ودينا لكن عاد باي ما تقعنا أو نحسن هاي تذكر هاي ونحسن عفنا طبعا كلي ما دان مرحبا حمد الله هاي يعني إن شاء الله يعني نحن نغبر يا خير برواقه إنه نوزع فيو كل الحياة بدنا ويتقف سوامان لكن ممكن بان بخلاص الدارم يا تذكر غير ذلك سوامان لانو بلك سومال لانو إنا يعني جعان في شخص كان أو أتكلم كان إن شاء الله حيا في بعده وأريد أن واحد هذا قبيل يعني يكون عبورين هديك السير سومال يكون إذا نقول إنسان يسير وكابو ويتقال له إن شاء الله قول سجن يشيل جن بسين هذا اللي كنت هاجن هاي مانسا شردا عرفها إذا عرف عرب وصل بدل اللي يشتو إنت بدن سومال لان بلوك سوراني لقى هذا مركا عالم كلهم بعيش في نجوه هيا مركا جولي برواقة بل يعني مرحوينها من سبب هنا عاد فانو سلامة يا المستدي هيدا مانتو إرو المسح أنا قيس العدورابي يوتي شهين تودي كنسوها جمتو يوتي قال يراها خورة كورنو وحن الله يا وروسة إن شاء الله كونسير دو محاد كراها إنا يعني دعاء وبهوية أو بميت في كل صعلة مركا لما صارك البلوغ يحنو عسل محمد الباشي